munaasabadda xamaamuskeed waxaa mid aad u sareysa marhaantaana gaar u ahay daafurka meheradaha cusub ee shirkadda National Group of Company oo in ka badan 22 sano ka shaqaynaysay gudaha Soomaaliland ay ka hirgelisay magaalo xeebeedda Berbera ee waxa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne kale oo dhammaantood si aada ula dhacsana. Dhismahan iyo sidoo kale meheradahan bilicsamaanta leh shirkaddu ku soo kordhisay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi ka hadlaysay marhaantaana faahfaahin dheeriya ka bixi maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay shirkadda National Group of Company oo dadka qaarkood u yaqaanaan indhabirta iyo marxaladda hadda. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi, kuwaasoo dhanka kalena u mahadceliyey marshafta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda. Shirkaddan National Group of Company waxaa la aasaasay 1919-kii. Waxay ku bilaabantay halabuurkii oo maanta inala jooga Ilaahay Mahadi oo weli dhalinyara Xaaji Maxamed Xuseen Axmed oo aynu arkayno maanta iyadoo aad iyo aad u yarayd guulaha waaweyn ee aynu qaar ka mid a halkan maanta ku xusayno ee ay shirkaddaasi gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad ka soo qayb gashaan xafladan aanu ku daafurayno qaybtan cusub ee isku jirta kaalinta shidaalka iyo supermarketka laga hirgeliyey maanta magaalada Berbera oo ah runtii caasimadii dekedda. Berberi runtii in badan bay soo ahayd oo ay wax walba dhaafi jireen. Adduunkuna asalba meelaha camran magaalooyinka camran waa magaalooyinka xeebaha, khaladaad badan ay horo sameynay ahayd in wax weeyaan ay Berberi runtii ay sida muddo maartay ay ahaato, laakiinse maanta waxay helaysaa runtii nafsimaalkii bay helaysaa oo maanta dib baa lagu soo wada noqday, waana sii kordhi doontaa insha allah. Guushay laga gaadhay haddaan kastamarka lahayn waxay ka timaadaa ilbaxnimada laftigooguna dadka wax walo aanu keenaynay dadkaan ugu dhiirigeliya horta marka dhankooda waxay iguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirku xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salab, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Berbera, iyo marsharaf kala duwan oo munaasabaddan lagu soo casuumay, kuwaas oo dhammaantood si isku mid ah hoosta ugu xariiqay adeegyada shirkaddani soo kordhisay iyo sidoo kale dhismayaashan quruxda badan ee Berbera ay ku soo kordhisay dhammaantood ay yihiin kuwa baahi weyn magaaladu ay u qabtay, dhanka kalena door weyn ka qaadanaya bilicda guud ee magaalada. Aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa degmadii Berbera, degmadii horumarka, degmo city state Soomaaliland loo wado oo inay noqoto city state Soomaaliland ka mid ah ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaa, waa guul bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan bala qaadi doonaa inaanu si fiican ugu adeegi doono, si aad u qurux badan wada shaqeyn doono, iyo sii hore mid kasii wanaagsan baa. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu Ilaahay uu barakeeyo shirkadan National Group oo cid walba garanayso halkay kasoo bilowday iyo halkay marayso maanta. Runtii waxa weeyaan Maxamed Xuseen, Xaaji Maxamed Xuseen nin shaqada yaqaanaa, waanu ka faa'iidi doonaa gobol ahaan waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn iyo hab casriya oo shaqadu tahay ayaa meesha ka muuqda. Runtii waxaan qirayaa anugu waxaa ka mid ah kastamarka ama macaamiisha shirkadda. Runtii waxaan qirayaa inay adeeg waafiya oo ma aad iyo aad qiimo badan macaamiisha siiso. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad macaamil wanaagsan xagga cashuuraha iyo xagga nidaamka. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad horumar iyo tadabubayn tabaleed. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa arrinta automationka iyo casriyeynta nidaamka adeega shirkaddu bixinayso oo runtii lagoo sheegay inuu yahay adeeg aad iyo aad u waafiya oo casriya. Maantana halkan waxaynu u fadhinaa, waxaynu ka arkaynaa tiir ka mid a tiirarkii dhaqaalaha oo soo kordhay. Dhaqaalaha waxaa aasaas u ah ganacsiga, waa halka cashuurta laga qaado, waa halka mushaharka laga soo saaro, waa halka serviceka fidisa ee maanta dee wax allaaliya waxa dadku ku nool yahay oo dhan. Marka runtii maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadan, dee horta magacyadu waa wada bateeno. Imaka guud ahaan baan u sheegay, waxaan u malaynaya inay tahay National Group of Companies. Marka laysku soo wada duubo sida wanaagsan ee quruxda badan
أي مانت مشروع عنه في الجلية. إن شاء الله روح على جيني يا محمد يقنع سطوه بهدد أمسين تهين إلي فائدة هلا قنع سطوه أرضي وأديك بحية وحو أديك يا وهمان الرسول شيء ده سيد كور هلي قليل لها رقاو عن تعالي محمد هو أما أمسينين الفائدة كهلي سبب بلا لكن بالبلا سيد بالبلا ونغطوه إن تمرت أنا قيب كنغطو آدي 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 بقوش ودوين يا سيد الله شاكي إلا الله بيو تفن كون أردو أو آيتام أو كلي دوان بوتاك كينا وانباريك يا فيصل محمد آدم فيصل في فتيفي قصوم علي كيبل